كل واحد سن ميل البعض جوكتان كسر وهذا الدنيا 24 هي برامج كلت برامج كم حنسي كوبن أو إيجي دونا ميت كم إذا عقبضها وهذا هذا الذي رجل زرع أبي أحمد هي كوحدة تي بي إف هرتع سيدا الأول السعوتين شلي تو عن هل كان إذا كسر قد بني برنامج أنا وجه ليني أفر قلب أفر تاسي قلب وحا أي كلا أهايين قرشياش أبي أحمد قرالا سدونك كوحدة تي بي ألف قانع يعني راه ديان كام حاردة قانع سنان لانتا كوحدة تي بي ألف إيو قلبي جابكا السياسة فوركي برنامج كان وحان كسو قد بين دونا إسلا برنامج كاسي أيو دواس عضا وحان كان إذن كسو قد بين دونا قرشها ديان كام حاردة إيو سيدا ايو اركتو كوحدة تي بي الف اي سيدا ايو ديبايسا قرشاها سيد جستين اي رجل وزارة ابي احمد قولايسكا ساران ايو قد ديسي وضا هذا اللد قدب كان وحانكو ايغينا ماركا سيدا ادلو ودا سعوتين وضا هذا اللدي لقالي وحا كميد احاي ديغان كا تكريغا ان لقود افا سيدي دستورك ودن كا ايثوبيا وغري وقري سيدي دستورك ودن كا ايثوبيا وغري وقريين وحي احايد قبل لدن حتى امحارا يكون مرانسان تاي اني ديغان كا تكريغا كميديهن سيدا ادلو ودا سعوتين عيدما دولاد فضرال كا ايثوبيا ميل والبا او كميدا ديغان نا تكريغا ويتي كران لكن عيدما ديغان كا امحارا دا ايقوة تكريغا ايرتريا ما اقلا كوحدة تي بيالا فيري ديغان دو دا جوغان maalmaha na waxa socotay hanooga baxaan ha ka baxaan wali ciidamada Eritrea ayaa aad loo hadalhay hadaba waxa ay talaabaqaadkii markii maalinta dhaweeyta ay hubka wareejiyeen waxa kamid aha qodobadii ay halka ka soo jeediyeen kooxda TPLF ee saraakiisha ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ee hubka la wareegaysay iyo kooxdii wada hadalada ee midowga Afrika wakiiladii ka socday ee hubkaas inay dawladda ku wareejiyeen marxaatiga ka noqonayay waxay u sheegeen laba qodob oo aad muhiim u ahaa qodobka koobaad waxa uu ahaa in kooxda amhaarada ee deegaanadooda ku sugan ay uga baxaan qodobka labaadna waxa uu ahaa Eritrea inay saga baxdo deegaanadooda waxaaba kala to dhan iyo qodobada soo socda iyo in kiiska argagixisada laga saaray in maxkamada maxabiista la siiday iyo aad arintaas waxa uga sii muhiimsan boqolkiiba boqol oo ay aad ugu fikirayaan waxa uu yahay in deegaanadooda ay xor noqdaan la wareegan sababtuna waxa ay tahay dadka ayaa dhaliilsan oo mas'uuliyiinta kooxda TPLF waxa jira dhaliilo loo soo jeediyay oo ahayd as ee ninka la yiraahdo Debrason Gabramakail markii hore taba tigreega maadaheen nimanka laandheerahooda ama maadan anaga namatalay waxyaabo lamida ee as ee ninka la yiraahdo Gatajo Rida kulka hore maada tigre waxaaba noocaas mas'uuliyiinta loo soo jeedinaya nimanka madaxweynta TPLF ama tigreega ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha qaar kood ku adkeynaya qurbaha laga soo afuufaya siyaasiyinka aragti duwan ba jira dad dadkooda xasuq waxa soo dhanbay doonayaan inay qanciyaan waxyaabaha ugu horeeya ku qancin karaan muxuu yahay deegaankeenii waa nabad waan wada haysanaa wax dhibina kama jirto inay wax koobaad ee ay dhahayaan uu noqdo waa mid ay hadda ku dadaalayaan kadib markii arintaas ay dhamaatay wareejinta hubka waxaa loo kicitamay oo loo socdaalay shire iyo magaalooyin kale oo deegaanka Tigray ka tirsan ka baxsan waxyaabihii kala duwanaa ama murankii iyo waxyaabihii lagu muransanaa si meesha looga saaro ama looga bixiyo shire markii ay tageen kooxda TPLF waxa iyo ciidamadii ama saraakiishii in ay si toos ah halkaas ay amhaara uga baxdo oo ay deegaanadoodii ku noqdaan waxaa bilaawday markaa sida gadaal idinka muuqata waa saraakiisha ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ee hubka la wareegay ee loo xilsaaray arintan ka soo bixinta saraakiisha ciidamada deegaanka amhaarada oo ku wehelinaya socdaalkaas iyo ciidankii oo la soo daad gureynayo oo laga soo saarayo shire ka soo bixe waxayna u soo kicitameen deegaanadan kaleeto ee lagu muransay marka hawshu wali ma taagna ama lama gaarin raaya iyo walkeyd maxaa laga yeelaya laakiin deegaanada kaleeto ay ku jiraan way ku qasban yihiin inay ka soo baxaan wayna ka soo bixeen magaalada shire ka soo tageen waxayna yimaadeen deegaanada lagu muransay halka qaarkoodna gudaha deegaanka amxaarada soo galeen arintani way isku afgarteen saraakiisha ciidamada labada dhinac in la soo qaado ciidamadaas lana keeno deegaanadooda ay dib ugu soo noqdaan
كل كي أي كسر رمضان قول كان كوحدة تي بي ألف أي لا ضحي بو حدعي دونتا إن لقوة هذا اللو لبضن قبل دي تي بي ألف وهذا هذا اللي كجشوا مرت أبي أحمدنا نمان كان إنه عرقلة ذي مرة بو يوحي وكل هذا اللي ويري وحان دين سينا يا أحين تاس أما بقول كين والدين كله دستور كله راعي إنه سنك هذا مرة ودم هذا عالم كنا إيش أي كهيان يهو جامياش ولا هذا لذا وإن مركع محار السيد أيدون يسون أرين تلاقوا وهذا هذا له أو حاوي يهوش على سعول ولا هذا الله يرد وأمد كم إذا حابيها إن شاء الله تدين كل شيء نين يقل على سها ودون يان أما يجو مرنبة أيسان وقنا عصرين نبض لجارو ساس أي مرو البيجو ودق على ما يان sababtuna waxay tahay caqabadka kala duwan ee imanayo qarkood shalay idin taxnay ayay diidan yihiin waxa iyaga ugu muhiimsan sa waa deegaanada lagu muransan yahay wali lagama wada hadlin arinta walkeed iyo waxa laga yeelayo raaya waana mid u baahan in laga wada hadlo oo la isweydiyo oo maxaan ka yeelayna xagee loo dhigaya xagee loo qaadaya sideen arinta iyada u wajahna in la dhaho waa muhiim isweydiin teeda ayay leedahay ee kooxda GBLF waxay doonayaan iyagu mar hadii ay waxyaabaha qaar ka talaabooyin qaadeen oo ay wareejiyeen ciidamadii tusaale ahaan ciidamadii dawladda Ethiopia oo ogolaadeen amniga dhinaca hay'adaha federaalka ku wareejiyaan ay ogolaadeen hawshu inay dhinacooda ka hirgasho deegaanadooda waxay iyaguna doonayaan in arintan wax la iska weydiyo oo deegaanadooda looga bax. Marka aad fiiriso dhulka lagu muransan yahay oo walkeed oo kaleeto markaynu fiirino iyo sidoo kaleeto magaalooyin kaleeto oo waaweynba waxa wali ku sugan ilaa Xumeyra aan idhaahna ilaa Xumeyra waxay ku sugan ciidamada deegaanka amhaarada wali ku sugan. Waa dareemi kartaa marka wali dhul baaxad oo deegaanka Tigreega ah ay haystaan. laba gobol bay muran gelinayaan bay leeyihiin maya anaga inaga tirsanaan jireen sababta labada gobol muranka loo gelinayo ma garanaysa waxa weeye dadka u badan markii badnida la fiiriyo waa dad ka soo jeeda qayb amhaara ah nimankan raayada la yiraahdo oo gobolkan iskalaba oo gataajo ka soo jeedo iyo qolyo kale oo dad kale oo isku jirjira iyo Tigreega qayb ka mid ah iyo waa deegaano waa dad isku jira meel maxad Tigreey maxad ama aha أم حرام حدينا مجرتو رأي ما حدينا مجرتو ولا سكوتشر سكوتشر كاسي مركب حيدونا يعني إن أي يجو كفى إذا استان ولي بقى يقول لي إن حب أنا لقى قاعد يقول كان أو حدودين كي هراء يمركي هراء ملزنا وأرلا ذقب صدي يقول كان حب أنا لقى قاعد عقب ده سامر كمان تتهاجن حوشنا وحاي تهاي ديجان كأم حارضو إن أي كوقن عن إن أي سجب حان ديجان نداس way gurigoodi aadaan gurigoodi intay aadaan deegaanadana ka baxaan hawshooda inay gooni u maamushaan ay dantooda wataan nimanka TBLFna waa inay dhulkoodi helaan waa ay la wareegaan deegaanadoodii dhamaan maamuladoodii geeyaan nidaamkiisu uga shaqeynay hawshii dib u ahayn arintii xagga loogu celiyo intaas markay dhacdo kooxda TBLF niyad samaan ayay dareemayaan waxa kale oo jirta in arintan hadda qaabka ay nimankani u baxayaan qaabka maxabiista loo sii deynayo waxyaabahaasi oo dhan culays iyo tashwiish bay rabaan inay ku furaan dad badan oo siyaasadda Ethiopia iyagu ka aragtay duwan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ama qaar ku aragtay ahaa oo siyaasad munaafaqad siyaasadeed ay ku jirto dhinaca Ra'iisul Wasaarehan aan daacado aan xaq kalena aan munaafaqad siyaasadeed ay ku jirto waa tan wax walba la qaada maxaa saa loo yeelibeelay hadda maxay ciidamadanadu u soo baxayaan maxaa loo heshiiyay maxaa dhulka loogu wareejinayaa maxaa maxabiista loo siidaynayaa maxaa hebel iyo hebel loo siidaynayaa yaa qab xageen la geynayaa hadii la siidaayo xabsi wadanka waxyaabo noocaas oo kale taa marka nimanka maxaradu waa niman ficil badan muwaafaqana badan waa qoomiyada labaad ugu muwaafaqada badan markii la fiiriyo qoomiyadaha waddanka Ethiopia Tigray waxaan sileeyahay Tigray ma ka muwaafaqo badan marka iyagu wax kasta oo dantooda way u midoobaan inkastoo iyaga la dhaxdo caqabado ka jiraan haddana wax kasta oo dantooda ah mar walba way u midoobaan
هوري بان ادين كوشاغي وحايا ميسين ايثوبيا اني يوغ اسكلي هين داتكا كالو دنبا مارتي كو يهن عيدا ان نغالا بكوري انتي ساو قادان بكوري عيدا وا عيدا يدي ام حارا ماركا وان نمن اميسن بارتين هادا ايانتان سياسة دي ست بورسيغا احايد iyo kooxdi TPLF oo dhinaca ku riixay jirtay inta ay aan tan saaxada siyaasadda ka maqnayd way fursado fiican helana iyaga ahaayeen kuwa dadka garabka u dhigo xitaa deegaankan oromad u dhigay garabka maanta marka iyagii bay haysataa ku foorarta hawshuna amaba arintuna ay dul hoganeysa ra'iisul wasaaraha iska aqbali doonaan oo arintan caadifadan iyo adadeegan way ka soo noqon doonaan mise caqabad ayay noqon doonaan kala too soo kororta waa mid ay dadka arimaha siyaasadda indheendheeya isweydiinaya aad baad u mahadsantihiin waan idin ka mahadcelinaynaa la socoshadeena.